rag waa weyn oo magac leh oo imika cagaar dhulka la dhaco ilaa hebel muu dagaalamayn iyo wax meelaha ka ilaha hargeysa iyo cadaadli iyo debis iyo burco intaasoo meelood markii la soo gelayay qaaxay taagnaayeen cidina kama sheegata cidina ma tidhaaho dib baa u hadheen kulli hadalka warka badidiisa yuusuf ba ayaa mariyo sii daayey waan yar dhaadhaadayaa un afar qodobo yaryar u maalis yar dul taagaya qodobo aanba bixiy inta guutaanu ahayn dadkii aanu ugu tagnay waxaan ku idhaahdaa gobolka iyo dadkii kale ee ahaa dadkii shicibka ahaa ee deegaankii safeeri aan joognay nala joogay doorkii ay ku lahaayeen howlgalka iyo sidii ay uga qayb qaateen markaan amba bixi soo qaato waxaan isugu nimi meesha la yidhaa Samatar Axmed xilliyada dee waxay kalifaynayada imika dee ku noqon mayno oo waa la wada ogaa halkaa waxaan isugu nimi afar guuto afartaa guuto waxay ahayd guuto koowaad Al-Aamin iyo Tawakal iyo guutadii technicalka afartaa guuto mas-uuliyiinteeda guutada koowaad Ibraahim Yuusuf Difaay Liqin ninka la yidhaaha Jaac Digaale iyo ninka la yidhaaha Xasan Cali Abakar guutada Al-Aamin Xamdulla Gacanlow ninka la yidhaaho Cabdisayare iyo ninkii la oran jiray kaba weyne guutada Tawakal Axmed Macal Haaruun Cumar Raka Finish iyo ninkii la oran jiray Cabdi Feero howlgelinta ahaa guutada technicalka Cabdullaahi Maxamed Fuqiyara Cabdullaahi Daqare ninka la yidhaaho Maxamuud Salaxan oo ahaa xidigii technicalka ama injineerkii technicalka aan oran karo uu ahaa iyo Maxamuud Wadaad taliska guud Axmed Mire ninka la yidhaaho Aadan Saleeban iyo Xuseen Qarashire waxaa kaloo jiray garab siyaasadeed oo noo dhisnaa markaa waxaa ka gudoomiye ahaa ninka la yidhaaho Abukar Afdhanle madaxdiin ninkii la oran jirayna ku xigeen buu ahaa garabkaasina rag ilaa boqol nin ku dhowdhow ayuu ahaa iyaguna sidaasay ahaayeen way badnaa bariir baa ka mid ahaa rag badan bay heleen adigu calaagay kula xaal intii waa soo gaagaabinay waa soo xusayaa intaa markii 26-kii koor galaba baan sidaa uu sheegay soo dhaqaaqnay dhulkii aanu soo maray Yuusuf baa sheegay allahumma salli calaa maxamed qudbadii axmed mare waxay ahayd rasaas waxaynu haysano ee nin walowba imika aada haysataaba kuu ah kayd iyo rasaasba gaadiidka gaadhi walowba intaa iminka kugu jirta ayaa shidaal ku ah rasaastii raashinkii shidaalkii dawadii intaba faqashta aynu haysa nin walowba sidaa ku talagal waxaa kaloo aana dhilaawi karin oo naga mid ahaa 12 hablood oo axmed mare uu qudbadeeyey oo yidhi iska jooga oo diido yidhi intaasoo nin halkay ku baxayso ka hadhbayna oon raacaynaa abaabul kala socday oo dadkii deegaanka intaanu diyaar garoobaynay iyaguna way diyaar garoobayeen hadday gaadiidkoodii ahayd hadday shidaalkoodii ahayd hadday ciidankii ahayd dadkaasoo ahaa dad had iyo jeer u bistil halganka oo ahaa dadkii halganka isna markii la bilaabay qorgoodii inkooda lagu bilaabay iyo barkadoodii iyo neefkooda adhiya iyo gaadhigooda dad bisil bay ahaayeen dhinacooda ka diyaar garoobeen wixiina soo raaci karayay mooyaena wixii kalena gurmadka ayay u diyaar garoobeen adigu calaaga kula xaal subaxi jimcaan soo galay magaalada koone marka laga eego ilaa airportka ilaa iyo Goocad inta ka dhaxle may kala goleen ciidanku subaxa talihii gaaska saddexaad cadceed wuu dhaawacmay waa lala cararay sheekh markuu marayaa buu dhintay saraakiil fara badan oo kalena way dhimatay magaalada inteeda badan marka laga eego intaa yara xerada kidla iyo eeriyada ayar mooyaana gacantaan ku dhignay xaggan ilaa qaybta buliiska ciidankayagu laamidaas aba mar halkaas iska gaadhay calaaga kula xaal arrinkii halkaa maraya ayuu axmed mare dhaawacmay hambalaalaq badan baa dabeedna dhacay iyadoo laysbalayay ayaa waxaan xasuustaan isna ilaawi karin gaadhigii mikrofoonada soo raayay oo uu waday ninkii la oran jiray diiriye axmed cabdi diiriye bando oo imika jooga ayaa waxaa soo kaxaystay madaxdiin koona ilaa koona uu la dhex qaadayay ciidanka gaadhigaasaa lagu wada xiriirayay saraakiisha maalintaa dhimantay horta wax ugu horreeyay ha ilqin
rag badan oo kale ana way dhaawacmeen koob iyo tobanadii markay axmed mire anagu maanaan la socon koob iyo tobanadii baan loo sheegay sidaa uu sheegay inuu axmed mire dhaawacmeen anagu qaybta dhexe halkaa baankaan maray saacadda markaa aadan saleemaan ba hoggaaminta la wareegay markaa alxamdulilah habeenkii dambe markii la shiray cadaaladaydii iyo wixii aanu kala fanjeedinay ee wixii dhaawac ahaana meel loo qaaday wixii dhintayna meel meydkoodii loo ururiyey ayuu alxamdulilah la wareegay laakiin markaa aadan saleebaan iyo qara shire kale hogaaminayey oo hogaaminayay ciidanka dadkii shicibka ahaa si fiican bay noola hawlgaleen hub wixii aanu helay ee aanu ka jabinay istoodhada dadka shicibka baanu u dhiibaynay marka loo dhiibaabo adeer halkaa ka cabayaabula aad baan xasuustaa way kula dhaqaaqayeen xaggaasumay ula cararayeen maalinta habeenkii sabtidii gobolku sidaasu noogu dhacay waxaana ilaawi karin aan ku yar noqonaya tobankaa gaadhi aan wadan iyo tignikada laba beebe laba jiib laba suuq afar seekow waxay ahaayeen toban gaadhi oo gaadhigiba u dhigmo konton gaadhi inamada saaran iyo inamada wada iyo ridayaashooda waxaan odhan karaa gaadhigii waliba konton gaadhi buu dhigmayey waxaan yar xusayaa darawaliintii intaan markaa ka xasuusto ismaaciil cali xasan cali afdheer ninka la yidhaaha saaruje barakaba dheere ninka la yidhaaho maxamed goodla diiriye cabdilaahi muuse diiriye cabdilaahi aflow ibraahim cali diiriye ibraahim cali daray cabdi maxamed ubaxle afweyne ninka la yidhaahdo haybe hugur haybe goofane caanamadhame maxamuud ninka la yidhaaha axmed xasan cabdiraxmaan ilka case afkaab yaasiin allaahuma salli calaa maxamed allaahuma salli calaa maxamed maxamuud wadaad oo dee amaanduulaaba marka ahaa ninka la yidhaaha cabdi siciid fadhin weyd ninkii la odhan jiray caga weyne waraaba ninkii la odhan jiray baxoosho ninkan la yidhaaha waxaan leeyahay shoombe shoombe ninkan la yidhaaho ninka la yidhaaha cali maahir calima dhirigto allaahuma salli calaa maxamed maxamuud cumar muuse oo iminka isna jooga ninkii la odhan jiray qandhiid faracadde qandhiid faracadde allaahuma salli calaa maxamed raggaan xasuusto ee darawalintii tignikada aan aada uga xasuusanaya raggaasaa ka mid ahaa waxaan kaloo ayana haa tiriile haa tiriile faarax boqol ninkii la odhan jiray cawar saxaaq ina qulumad ninkii la odhan jiray nimo fara badan oo noocaas ayaan darwalintii tignikada waxna wadeen waxna raseefka u hayaan ayaa ka xasuustaa ridayaashii oo kale waxaan ka xasuustaa jaamac timir muumin ninkii la odhan jiray cabdidhulqiyaas ismaaciil cabdi aadan sahra axmed ninkii la odhan jiray allaahuma salli calaa maxamed ninka la yidhaaho xasan jeeble ninka la yidhaaho allaahuma salli calaa maxamed xasan jeeble axmed gaagaale quduro maxaan ku dhaha qaanqaani rag badan oo noocaaso darawa labaad rido labaad iyo rido labaad iyo cabeeye maydho raan ninka la yidhaaho allaahuma salli adigu nimo fara badan intaan xusi karo intaan imika xasuusanay niman caynkaasi ayana ahaayeen gaadiidkaasi iyo gaadhi walibana waxaan isiri kontonkaa gaadhi ayuu dhignaa calaa kulli xaal habeenkii sidiibu gobolku noogu dhacay cadaaladaydii galabtii galafan jeedinay habeenkii yar hayjaan baa dhacay waa la ysaga yimi ciidankii adigu roob yarina waana helay subaxii weerarkii mid ka ballaadhan ayaanu qaadnay meelo aanaan maalintaa hore jimcihii gaadhin ayaanu gaadhnay maalintaa sabtidii dagaalkii ugu ballaadhnaaba halkaa ka dhacay inkastoona dhimashadii iyo dhaawicii iyo intay ahaayeen imika tirakoob aanan ku garan karin oo dee ay waqti dheerna ahayd dadkuna ugu badnaa waxaan xasuustaa gurmadkii u horreeyey maalintii axaddii ayaa 450 nin oo cabdirasaaq gama yare uu wato ayaa noo yimi dadka aanu ka nimi shidaal iyo rasaas iyo gaadhi ayagaa isu haystay cid soo qalqaalinaysa soo raraysa may jirin waxayaan sida runtii dad naga tababaran ba anaga gurmadkii u horreeyey inankaasuu ahaa adigu sidaasa halganki
burco dagaalkeedii oo intaa dhowr iyo konta ka habeen lixda ka habeen dhow dhow maalin qoran ma ahayn maalin walba gurmadku iska soo daba dhacayay maalin walba iska soo daba dhacayay markii dambe heer bay gaadhay ciidankii la kala qaybiyo jid gooyooyin ninka la yiraahdo shaaca gaashaan cado kale buurta loo qaybiyey shaaca doolaal iyo ninka la yiraahdo cabdiraxmaan maxamed xasan laamida kale loo qaybiyey dabadda ciidankii ood weyna isku soo urursanaya gaaskii saddexaad ood weyna isugu yimi jiidaana axmed macalin haaruun baa ayaa iyana u baxay sidii baa maxamed calina noogu yimi calaya kulli xaal intaan iminka ka xasuusto hawshaasi sidaasay 27 May hawsheedaas sidaasay ku bilaabantay dhammaadkeediina de haddaynu sanaa ilaa iminka wada ahaa mana dhammayn karo marka sagaal iyo labaatankii iyo 2030-kii dee Hargeysa cadaalad iyo dib isbaahin kastoo dee saaxiibka Yuusuf joogo marka wuxuu ma ku yar darayaa rag waaweyn oo magac la hooyo imika cagaar dhulka la dhaco ilaa hebel muu dagaalamayn iyo wax meelaha ka ilaah Hargeysa iyo cadaalad iyo dibis iyo burco intaasoo meelood markii la soo gelayay qaaxay taagnaayeen cidina kama sheegata cidina ma tiraaho dib baa u hadheen marka halkaas aan ku soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.